wadamada Zimbabwe Namibia iyo Botswana ayaa shaqo galiyay isla markaana joojiyay ganacsiga hilibka digaaga ee uga imaan jiray wadanka Koonfur Afrika kadib markii wadankaasi uu ka dilaacay hargabka shimbiraha oo saameyn weyn ku yeeshay dalkaasi South Africa waxay xaqiijisay in cudurkan uu ka dilaacay ugu yaraan laba beero oo lagu dhaqo digaaga oo ku yaala dalkeeda wadamada South Africa iyo Mozambique ayaa horay mamnuucay soo dejinta hilibka digaaga ee uga imaan jiray dalka Zimbabwe bishan June gudaheeda kadib markii dalkaasi uu ka dilaacay hargabka digaaga oo had iyo jeer si fudud ugu gudbi kara bini'aadamka dowladaha Zimbabwe iyo Namibia ayaa horay u joojiyay soo dejinta hilibka digaaga ee uga imaan jiray dalka Belgium ee ku yaala galbeedka qaarada Yurub oo cudurka digaaga uu ka dilaacay horaantii bishan lagu guda jiro wadanka South Africa waxa uu isniintii toddobaadkan soo afmeeray kala iibsiga digaaga nool guud ahaan gudaha dalkeeda si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka hargab shimbireedka oo ka dilaacay beeraha ganacsiga digaaga ee dalkaasi Koonfur Afrika shirkadaha ka ganacsada hilibka digaaga ayaa xaqiijiyay in cudurkan hargab shimbireedku uu saameeyay ilaa 150 kun oo shimbirood oo qayb ka ah 160 ku sugan goobaha ganacsiga digaaga Nuruddin Culijoog Saab TV Hargeysa.